waxaan rabaa horta shacabka soomaaliyeed inaan la wadaago hay-adda duulista raydka soomaaliyeed waxay boqolkiiba boqol gacanta ku haysaa eris hawada u dhexaysa hindiya yemen ethoobiya kenya jasiiradda seychelles inta loo yaqaan xudkeenna dhulka inuu intaas ka yaraya waa laga yaabaa laakiin hawadeenna waxaan la wadaagnaa xad dowladda india oo aan duuradaha isku wareejinno point la yihaa orlit oo u dhexeeya hindiya iyo soomaaliya hawadeenna boqolkiiba lixdan waa bad boqolkiiba afartanna waa berri intaasoo dhan lacag ka soo saarnaa marka intaasoo dhan boqolkiiba boqol diyuuraddii xornimada soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda soomaaliya jibisay waa ka celin karnaa hub uma baahnin wax kale uma baahnin waa laga celin karaa boqolkiiba boqol gacantay ku jirtaa dowladda marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay aada bay u mahadsan yihiin shacabka soomaaliyeed cabashooyin nala soo wadaageen markay galaan qeybta onlineka ah oo internetka lagu goostay tikidada in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan garowe soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay meelaha kalena ay maaragtay macnaha waddankii xoogaa yar in laga kaluumaystay taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista raydka soomaaliyeed aan dabaqno taas waxa internationally iyo shuruucda soomaaliya soomkaas loo yaqaano iyo kuwa caalamiga laysla waafaqsan yahay in diyuuraddu garoonka ay ka deganayso garoonkaas uu wato magaca mathalan garowaan rabaa inaad tusaale usoo qaato magaca garowe soomaaliya hargeysa soomaaliya berbera soomaaliya muqdisho soomaaliya waxaan intaa ahaynna ay yihiin sharci darro taas marka adduunka oo dhan ayaa nala waafaqsan ciddaan rabno ayaanu ku ciqaabi karnaa marka annagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaan awaamiir waafaqsan shuruucdaas ayaan soo saarnay markii ay shirkadihii diyuuradu arkeenna oo tan hadda aada sheegayso waxay ku socotay flight dubai iyo ethiopian airlines markay arkeen documentkeenna u tegay oo ay maaragtay daraasaad ku sameeyeen waxay ogaadeen in ay sharciga jebinayaan waxayna la aqbaleen dowladda soomaaliya in ay sharcigaas u hogaansamaan aada baanan uga mahad celinaynaa labada shirkadoodba in ay maaragtay shuruucda oo adduunka u dhigan iyo kuwa soomaaliya u dhigan ay nala ilaaliyeen taas ayaana keentay inaan guusha degdegaan ka gaarno waxaa laga yaabaa horta iyaga kuma dhex jiro ethiopian airlines madaxda ethiopian airlines wadahadal ayaa maaragtay isku dayeen inaan galno waxaan u caddaynay mowqifkeenna iyo ujeedada hadafka aan leenahay in shirkad ahaan aanan wax dhibaataa ku qabin inay soomaaliya ka ganacsadaan inaanan ganacsigooda kasoo horjeedin balse aanan ka tanaasuli karin shuruucda waddanka u dhigan taas ayaana ku hogaamisay inay go-aan degdega gaaraan emailka wuxuu noo soo dhacay maalintii jimcaha 8 saac oo duurnimo ayuu noo soo dhacay markaan khudba jimcada kasoo baxnay maalin jimca ah habeenkaas jimcaha warqada diidmada ah ayaan dirnay oo caddaynaysa mowqifka soomaaliya in aanay ka tanaasulayn taasna waxay ku qoran tahay shuruucda duulista raydka marka annagoo taas tixraacayna ayaan dhahnay waa ka xunnahay laakiin marna meel ugama socono mana ka tanaasulayno waa in la fuliyaa haddii la fuli waayana x y z ciqaaba ayaa ka dhalanaysa marka tii ayagoo qadarinaya miisaanka iyo tanka ay leedahay iyo telefoonadii nagula hadlayeen waxay go-aanku gaareen inay shuruucda soomaaliya si buuxda u hogaansamaan iyagana waa uga mahad celinaynaya waana jecelnahay in diyuurado badan waddan kusoo kordhaan tartanku bato tikidho jaban ay shacabkeenu helaan dakhli badan uu u xarodo dowladda soomaaliya taasna ay keento shaqo abuur badan oo u yimaada dhallinyarada soomaaliyeed bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo konton dolar haddaba macamiil ku shuba nus dolar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dolar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba 2 dolar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dolar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye plus waxaad u shuban kartaa ee dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo